بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا الله يجا مسلمين تاه الصوماليين ملك استود جوكتان نبدي نحرس كركينا الله كيالو دم بيجينا يكي والدين تين انتي دمتي انتي نولا إلهي سبحانه وتعالى هرف انتي دمتنا الله نحرستو انت حنوصان السنة إلهي سبحانه وتعالى عفمات صلي عنها الله سيو انت كدب. waxaan rabaa inaynu isla falanqeyno ama aan falanqeeyo arin uu soo duubay TV-ga la yiraahdo Rise TV oo uu ku wareystay oday maskiin ah oo xanuunsanaya oo waayeel ah. Arintaas marka waxaan rabaa arinta uu sheegay odayga xanuunsanaya waayeelka ah 11 qodob baan ka soo dhex saaray inaan 11 qodob aan dul istaagno iyo waxa shareecada Islaamku ay ka qabto, kadibna aynu u gudubno qaabka ay u wareysteen iyo TV-ga laftirkiisa. Intaa kadib odagaasi wuxuu sheegtay inuu yahay suldaan. Marka arintayada ah waxaa leenahay suldaan ma aha odagaasi, waxba kama jiraan. Waxa kale uu sheegtay odagaasi inuu yibri yahay, arintaasna waxaan leenahay waa khalad. Reerka hadda uu ka hadlayo sheeganayana yibri lama yidhaahdo, reer maxamed bin axmed bin xaniifa ayaa la yidhaahdaa, ama dadku intooda badan oo kalena ay u yaqaanaan annaas ay u yaqaanaan. Waxa uu ka hadlay odagaas samaayoha arinta la yidhaahdo, dad badan oo soomaaliyeed oo ka keenay arintaas falcelin oo ka war garanaysa qaarkoodna aynu weligoodu maqalna waan arkayay. Samaayaha kolay waa diinta islaamka ah, waa wax diinta islaamka waa wax garanaysa xaaraan ku ah oona oon bannaanayn oona wanaagsanayn, ka qaadanayana uma bannaana, ka bixinayana uma wanaagsana oo uma bannaana. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi, qur-aanku yidhi, walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadil, hantida ilaahay subxaanahu watacaala idin siiyey dhexdiinna ha u kala qaadanina oo ha ku kala cunina si aan wanaagsanayn oon diinta shareecada aan waafaqsanayn ha u kala qaadanina buu yidhi. Marka meesha samaayaha markuu ka hadlayay lacag baa la kala qaadanayaa, lacagta qaabka lagu kala qaadanayana waa qaab shareecada aan waafaqsanayn oon wanaagsanayn weeye. waan kuu ducaynayaa ama sidanaan yeelayaa siduu hadda sheegayo odow, ama waxaanaan samaynayaa, ama ilmaha ma garanaysaa caafimaadkiisa khatar ku imanaysaa. Waxaasoo dhan waa wax aan shareecada ku wanaagsanayn weeye. Ilaahay baa waxna dila, waxna isaga ayaa nooleeya subxaanahu watacaala. Arintaas isaga ayaa u yeeshay ma garanaysaa, waxaweye huwa aladii yuxyi wayumiit weye, allah waa ka waxna nooleeya, waa sifaadkiisa ayayna ka mid tahay. Arinta saddexaad uu ka hadlay odagaasi wuxuu yidhi waa ul karaamaysan ayuu yidhi. Ul marka la yidhaahdo karaamaysanna waxaanu naqaanaa oo keliya ushii qur-aanka kusoo aroortay ilaahay subxaanahu watacaala oo kaga waramay nabiyullaahi muusa calayhi salaatu wasalaam, markii waxyiga loo direeyey ee la dhiirigelinayey ee la tusayey in ilaahay subxaanahu watacaala uu wax walba isagu aboodo. Waxaa la yidhi wamaa tilka biyamiinika yaa muusa, nabi muuse maxaa gacantaada ku jira? Qaala hiya casaayi, yuhi waa ushaydii weeye, atawakkau calayha waa ku magaranaysaayey, waan cugsadaa, wa ahushu biha calaa ghanamii arigaygana waa ku raacdaa, waliya fiiha ma'aaribu ukhra hawlo kale iyo waxyaabo kalena waa ii qabataa buu yidhi. Marka ilaahay buu uga waramaya subxaanahu watacaala waa ii qabataa buu leeyahay. Marka aanan halkan kusoo koobayn, qaasa tuur baa layidhi xaya faidaa hiya xayatun tascaa, waxabad moodaabaa ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay, waxa weeye abeyso ma garanaysaa socoto oo guurguuranaysa ama xamaaranaysa ayaad moodaa. Deetana waxaa la yidhi nabi muuse qaad baa layidhi, waxaanan kusoo celinaa masiirataha aluulaa, siiradeedii hore ee usha asalka eed ahayd ayaanu kusoo celin doonaa baa layidhi marka aada gacanta aada ku qabatid. Marka waxaa laga saarayey cabsida iyo waxaa laga saaray. Marka mawduuca ma rabno inaan ka hadalno iyo qaabkii ushaasi u shaqaynaysay, laakiin usha karaamaysana ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka uu ku sheegay. Ushaas meel kalena ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheego an idrib bicasaaka alxajar, waxa weeye ku dhufo baa ilaahay subxaanahu watacaala ushaada nabi muusow dhagaxa ku dhufo. Deetana ilaahay subxaanahu watacaala reer binu israa'iil biyo ayuu saa ma garanaysaa ilo fara badan buu ilaahay subxaanahu watacaala saa uga soo dilaaciyey, qolo walbana markaa way ka cabtay. Usha intuu gacanta ku hayay qodobka lixaad, usha intuu gacanta ku hayay waxa uu akhriyayey uu shubayey waad maqlayseen dhammaanteed af soomaali bay wada ahaayeen, qof kastaana wuu fahmi karayey. Aayad qur-aanna kumay jirin, xadiis nabina calayhi salaatu wasalaam kumuu jirin, wax kaloo hadda aynu socon lahayn malaha wax kaloo dheeriya la socdana kumay jirin oo waad arkayseen. wuxuu yidhi dhaxal baa la ii siiyey waa ul karaamaysan buu yidhi. Arintaasna waxaan leenahay waxba kama jiraan, ushaasina ul dhaxal la isu siiyey maaha, waad arkayseen ulaha moderna gaabay ka mid ahayd oo loogu talagalay dadka waayeelka ah.
ma garanaysaa loogu talagalay. Waxa uu kale u sheegay odagaasi uu yidhi arrintaas waxaa samayn kara oo keliya qofka yibirka, qof kale ma samayn karo. Arrintaasna waan beeninaynaa indhihiinnaanad ku arkayseen oo shagacantiisu saaray. Qofku haddii uu training yar iyo ma garanaysa xoogaa dhowr goor ku celceliyo, waxa uu samayn karay ayay ahayd. Waxa uu ku celcelinayo shubayeyna iska af Soomaali caadiya ba hadseen hore usoo sheegna waad arkayseen, badankiisuna uu shaxaad u badan yahay. Arrinta kale ee ma garanaysaayey aadkii aadka ma garanaysaayey wax loola yaabo ah waxay ahayd xayaysiin. Isagu marka uu hay-ad ku tilmaamayay meesha uu dhex fadhiyey, laakiin hay-ad ma aheen xarunta TV-ga Rice ayay ahayd. Marka waana baab xayaysiin oo kale ayay u muuqatay oo waad arkayseen. Su-aasha uu weydiiyey wariyuhu oo ka baxsanayd su-aalaha uu weydiinayo oo dhan waxaa ka mid ahayd qabiila aad isnecabtihiin miya jirtaa? Arrintaasina waa arrin aan wanaagsanayn, wariyinimana uma wanaagsana. Qof haatan aan is-oranayn karnana waxbuu kala garanayaa, oo ma garanaysaa qof caaqila weeye oo wax bartayna arrintaasi ma garanaysaa uma wanaagsanayn. Waana isku dir ayay ahayd oo ma garanaysaa qabiilada Soomaaliyeed in laysku soo feynayo oo laysu diro laysugu dhiibo ayay u muuqatay. Marka waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax ma garanaysaayaan shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala aan waafaqsanayn. Waxaa kale uu sheegay arrin odaga ugu muhiimsan, laba qodob oo un dib u dhigtay, ugu muhiimsan qodobka koowaad oo tobnaadna noqonaya. Waxa uu yidhi qof Ilaahay subxaanahu watacaala uu miirkiisa ka qaaday ama uu waxyeeleeyey ayay odhanayaan buu yidhi yibir baa ku qaaday, marka annagu waxna ma qaadno waxna ma dilna buu yidhi. Halkaasaa hadalkiisi intaasaa ka qaadasho leh, waayo intaas ayay hadalkiisii oo dhan uu kusoo gabagababay. Wuxuuna qiray ninkaas waayeelka ee xanuunsanaya in Ilaahay subxaanahu watacaala cidda waxyeeleysa dadka ay tahay cidda isagu Ilaahay u doonana ma garanaysaa uu wanaajin karo. Waxa weeye yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa, Ilaahay baa cidda doonana cizeeya, kuu doonana isaga ayaa duleeya. Hore ayaynu soo sheegnay qodobka ugu muhiimsan, isagana aan rabo inaan ku daraayo waxay tahay oon aad iyo aad ula yaabay, ninkaasina idiin caddaynaysa in xanuunsanay inuu yahay, waayo qof xaaladiisu ay tamaam tahay oo ma garanaysaa dee arrinkiisu okay yahay. Waxaas wax TV v laga soo horfadhiista ma ahayn. Wuxuu yidhi annagu waxaanu nahay Hebrews reer binu Israa'iil baanu kasoo jeedna, waxaan leenahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax la maqlo wixii ma garanaysaa ugu murugada badnaa weeye ummadda hadda uu ka hadlayo ma garanaysaa uu ku tilmaamay inay reer binu Israa'iil yihiin. Waa ummad muslimiina weeye, muwaxidiin ah, culumo leh, shariifiyo leh, sheekhiyo leh, ma garanaysaa cid walba oo nooc walba ay bulshadu ka kooban tahayna isugu jira weeye. Waxa kaloo la yaab kale bal videoga TV-ga intuu waxaasoo kale intuu duubay ummad usoo bandhigaya subxaanaka yaa rabbi, waa wax lala yaabo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ma ka nasahan, wax aad iyo aad loola yaabo weeye. Marka TV-gaas waxaan leenahay ummad dhan baad ma garanaysaa meel kaga dhacday, shareecadii ayaad meel kaga dhacday, caqiidadii dadka ayaad meel kaga dhacday, waxaan wanaagsanayn baad usoo gudbisay. Waxa weeye waxaasoo kalena wax TV waana qodobka ugu muhiimsan weeye, oo ma garanaysaa hadalkiisa oo dhan ugu muhiimsan. Arrinta kale aniga aadkii aadka aan ula yaabay oo ii soo jiidatay waxay ahayd hadalkiisa waxaa ka mid ahaa waxaan diidayaa buu yidhi qodobkii ugu dambeeyey, aan diidayaa inay arrintan ay warbaahinta ay u tallaawdo ayuu yidhi. Ninkaa waayeelka ah ee xanuunsanaya ma garanaysaa maskiinka ah, aad arkayseen xaalkiisudu ahaa, ayaa wuxuu gartay waxaan uu ku hadlayo uu shubayey wax loogu talagalay meediyaha ama meediya oo loo gudbin karo inayna ahayn. Waxaa garan waayey arrintaa ninkaas waayeelka ee xanuunsanaya uu gartay wariyihii wareysanayey baa garan waayey. Waxa kale oo garan waayey arrinta iyada uu ka hadlay odagaasi qolada maamulka Rice TV baa garan waayey. Marka waxaan leenahay ninka wariyaha ee odaga miskiinka ah ee xanuunsanaya wareysanayey waxa weeye ma garanaysaa nin aan u toobarnayn, aan u carbisnayn wariyinimo, aan u carbisnayn ayuu ahaa. Waa nin waxa ahaa aan u carbisnayn qaabka naxariista dadka xanuunsanaya ama dadka waayeelada loola hadla ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa aan is-oran karo malaha haddii ugu liidato waa wareysigii ugu horreeyey uu qaado weeye ayaan is-oran karaa. Marka arrinta TV-ga uu soo gudbiyey ayuu wariyahaba waxaan ku codsanaynaa inay raaligelin ay ka bixiyaan videogana bartooda ma garanaysaa ay ka saaraan oo ma garanaysaa ka masaxaan ayaanu ka dalbanaynaa. Waxa kale oon leenahay maamulka iyo TV-ga Rice aan leenahay suuqa ha ku soo gelina wax ummadda ma garanaysaayey bulshada muslimiinta ah diintooda iyo dhaqankooda iyo shareecada diinta Islaamka dhaawacaya ha ku soo gelina. Maanta waxaa la caadaystay qofku intuu wuxuu doono uu sameeyo oo ma garanaysaa cidu doonana ma garanaysaayey uu aflagaadeeyo, waxa laali wuxuu doonana uu sameeyo layihaadaha dhow baraankiiba ahayd ama sidana ahayd ama kan ahayd. Bal waxaad aragtaaba maanta dadku xumaanta sameynaya in qofku xumaanta ay kasii daranta qofku markuu sameeyo uu sii shaacbaxayo uu sii caanbaxayo. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya aan leeyahay aan ka codsanayaa TV-ga Rice
iyo wariyaha odaygaa wareysanayay inuu ma garanaysaayey wariyayaasha ay dadka u dirayaan inay aqoontooda ay kor u qaadaan, cilmigana ma garanaysaayey wariyanimada iyo akhlaaqiyan diintoodana ay ka dhisaan, waxaasoo kalena inay bulshada ma garanaysaa muslimiinta ah ayna u soo gudbin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa qodobkaygan, ilaahay subxaanahu watacaala baa waxna dila waa aynu sheegno, huwa aladii yuxyi wayumiid, alla subxaanahu watacaala waa ka waxna nooleeya weye, waana ka wax dila weye, qof bili aadana arrintaa looma dhiibin. Arrinta kale aan rabaa inaan ka hadla waxay tahay iyaduna ducada ilaahay subxaanahu watacaala, zaman khaasa kuma yeelin, qabiilo gooniya lama siinin ducada. ilaahay subxaanahu watacaala adcuunii astajib lakum baa ilaahay subxaanahu watacaala, war hooyaay wey, waa khadaab dadka oo dhan la hadlaya wey, ibarya waan idinka ajiibi baa ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay. Way jirtaa in waqtiyada iyo zamanku kala ma garanaysaa wanaagsan yahay, sida ma garanaysaa tobanka ugu dambeysay ramadaan iyo habeenka laylatul qadriga iyo maalinta carafo ilaahay subxaanahu watacaala la taagan yahay, iyo maalmo iyo maalinta jimcaha saacadda ugu dambeysa habeenka ma garanaysaa qaybta ugu dambeysa. Way jirtaa saacado gooni oo la tilmaamo oo layidhi way ka fadli badan yihiin saacadaha kale xagga ducada marka loo eego, laakiin zaman layidhi halkaasaa wax laydinkaga aqbalayaa ama qabiilkaasaa wax idiin ducaynaya ama ninkaasaa idiin ducaynaya sifadaale ama gabadhaa sifadaaleba idiin ducaynayso ma jirto, diinta ilaahay subxaanahu watacaalana kuma jirto. Marka waxaan ku soo koobayaa insha allahu biidnillahi alkariim, waxaan leeyahay walaalaha soomaaliyeed iyaguna arrintaas siiqaad qaadaya siiqaada dhigaya, arrintaas ninkaas waa nin xanuunsanaya weeye, hawsha hadda uu ka hadlayana badankeedu wanagaa beeninayo waxba kama jiraan, ma garanaysaa reerkaasina waa reer sharaf la weeye, reer maxamed axmed bin xaniifa ayaa la yidhaahdaa, annaas bay ku magac dheer yihiin, soomaali meel kasta ayay ka degaan, waxaa hadda odagaasi uu shubayana ma garanaysaa wax ka jiraan maaha. وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.